Hello, anigu ah Maxamed Roble, la taliya waxbarashada Somali Community Service of Seattle, ku soo dhawaada taxanaha videoga isbahaysiga dhaqdhaqaaqa degmada King. Waxaa laga helayaa degmada King adeegyada gaadiidka dadweynaha oo fara badan oo sare ah, si ay kugu caawinaan in aad u tagtid ballanqaadka caafimaadkaada, dukaanka cuntada, xarunta jaaliyadda, ama meel walbo aad doonaysid in aad aadid. Ururkeena wuxuu la shaqaynayaa isbahaysiga dhaqdhaqaaqa degmada King si ay u xaqiijiyaan in aad heshid xogta ama akhbaaraha ugu baahan tahay in aad isticmaashid adeegyadan si aad ugu safarto gudaha degmada King. Taxanahan wuxuu ka kooban yahay saddex video. Videoga koowaad, ugu horreeya, wuxuu ku sharxayaa sida loo bixin lahaa lacagta lagu raaco baska ama tareenka yar ee biraha ku socda. Waxaa ku bixi kartaa lacagta caddaanka ah si aad u raacdo basaska metroga, basaska sound transit, iyo tareenka yar ee biraha ku socda ee sound transit. Haddii aad lacagta caddaanka ah bixiso si aad u raacdo baska, geli lacagta sanduuqa ujirka safarka ee ku yaala darawalka agtiisa. Waxaad u baahan tahay caddada lacagta sax ah. Darawalka kuma sii celinayo lacag baaqi ah. Haddii aad bixisid lacagta caddada ah si aad u raacdo tareenka yar ee biraha ku socda, waxaa u baahan tahay in aad tikidka ka soo iibsato meesha mashiinka ah oo loogu talagalay oo ku yaala boostada isteejada tareenka. Tikidka ma iibsan kartid adiga saaran tareenka. Haddii aad raacaysid in badan basaska halka badan metroga si aad u gaartid bartilmaamka safarkaada, waxaad bixi kartaa lacagta tikidka beddelka. Baska labaad, fadlan weydii beddelka marka aad bixinayso ujeedada safarka koowaad. Haddii aadan helaynin af Ingiriisiga, weydiiso qoyskaada in ay cad warqada kuu soo qoraano. Kadibna tus darawalka marka aad raacaysid baska xiga, tusi darawalka beddelada. Beddelada waxay kaliya ansixaysaa kaliya basaska metroga. Kuma isticmaali karaysa beddelada inka kale oo gaadiidka ah sida metroga, baska sound transit, iyo tareenka yaryar ee biraha ku socda. Socdaalku wuxuu ku fudiyahay basaska iyo tareenka yaryar ee biraha ku socda. Marka aad kaarka orka aad isticmaalayso in aad bixiso lacagta ujirka safarka, waxaad ka gadan kartaa kaarka orka xafiiska adeega macaamilinta ee metroga oo ku yaalo 2 Everhall South Jackson Street ee Seattle, ama mashiinada otomaatikada oo ku yaala bustoojooyinka tareenka yaryar ee biraha ku socda. Waxaa sidoo kale ka dalban kartaa kaarka orka online oo ah www.orcard.com, ama si boostada ahaana adiga ayaa u soo wici kartaa 1-888-988-7222. Kaarka orka ma shaqaynayo ilaa aad ku dartid lacagta ama aad ka dhiibtid lacagta bil kastaba. Fadlan ogow in aad ku dartid lacagta kaarka online gudihiisa ama boosto ahaan ama mashiinada oo otomaatikada oo ku yaala bustoojooyinka basaska, kuna dar birta ka socotana ama QFC-ga ama dukaamada cuntada ama seefooyada ama kuwa dukaamo kale oo la yiraahdo marketplace. Si aad ugu bixiso lacagta baska, kaarka orka u adeega kaarka orka hal jeer akhrinayo si uu ku sugan yahay basaska marka aad fuulaysid. Haddii aad lacagta ku bixiso kaarka orka, ma baahnid darawalka in aad weydiisato beddelaad. Si aad u bixiso lacagta tareenka yar ee biraha ku socda adigoo isticmaalaya kaarka orka u adeega kaarka orka akhriyaha kaarka ah jaalla ah ee ku yaala bustoojooyinka tareenka ka hor inta aadan fuulin, aad ayay muhiim u tahay in aad xasuusatid in aad adeegsatid kaarka akhriyaha marka aad ka degaysid tareenka. Haddii aad jirto da'da 65 sano ama ka weyn tahay, waxaa aad u wanaagsan in aad heshid ruqsadda ujirka safarka ee la dhimay. Waxaana ka dalban kartaa xafiiska adeega macmilka ee Metrotown ama waxaa u ka dalban kartaa si boostada ahaan ah. Marka aad heshid ruqsadda ujirka safarka ee la dhimay, waxaa raaci kartaa basaska iyo tareenka yaryar ee birta ku socda. Waxaana kaliya ku raaci kartaa kaliya 75 daruuq ama san. Haddii aad ka yar tahay da'da 65 sano, aadan lahayn itaal darro, waxaa sidoo kale codsan kartaa kaarka orka ee ruqsadda ujirka safarka la dhimay. Kadib marka xirfadda daryeelka caafimaadka oo kuu soo baxo codsiga, waxaa u baahan tahay in aad tikidka xafiiska adeega macbilka Metrotown u tagtid adigoo aqoonsiga sawirka wadatid.
gaadiidka metro iyo sam transit waxay qortaan dad raaca basaska iyo tareenka si loo hubiyo in rakaabka iibsadaan tikidka looga baahan yahay. Shaqaalaha waxaa lagu magacaabaa saraakiisha hirgelinta tikidka. Waxay qabtaan libis shaqo iyo aqoonsi sawir leh si rakaabka u ogaado in uu u shaqeeyo nidaamka gaadiidka. Waxaa dhici karta in sarkaalka hirgeliya tikidka uu ku weydiiyo kaarka orka, tikidka ku wareega baska ama tareenka kale. Marka aad tusiso kaarka orka, sarkaalka hirgelinta wuxuu adeegsadaa aaladda akhriska oo gaar u ah hubsashada kaarka in lagu dallacay qarashka raacidda gaadiidka. Waxay ku weydiin karaan tikidka ku wareega baska haddii aad lacag caddaan ah ku iibsatay tikidka baska ama metro rapid ride. Saas darteed, fadlan hubso in aad weydiiso tikidka ku wareega marka aad ku iibsanayso lacagta caddaanka ah. Haddii aad haysan tikidka ama ku wareega ama aadan kaarka orka marin mashiinka tikidka, waxaa dhici karta in lagugu ganaaxo lacag dhan $124. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysa fiidiyogan. Waxaanu rajaynaynaa in caawinaad ka heshid. Haddii aad qabtid su'aalado, fadlan soo wac taleefannada. Adigoo hadda garanaysa sida loo bixiyo lacagta lagu raaco basaska iyo tareenka yar ee biraha ku socda, fadlan daawo fiidiyoga xiga si aad u barato sida loo raaco baska.